ciyaartoydan xulka gobolka Sool tartankan tartanka ka horeeyay kaalin wanaagsan baad ka gashay dhinaca ciyaaraha waxaad qaadeen akhlaaqdi iyo ciyaar wanaagii waxaad noqoteen xulkii gobolka Sool ee tartankaasi ka qayb qaatay isla markaas la gudoonsiiyay xulkii ugu ciyaarta wanaagsanaa iyo xulkii ugu akhlaaqda fiicnaa sanadkan maanta waxaan rajaynayaa insha Allah duu ilaahay raado inaad kaalin weyn oo intaa ka sareysa aad gaari doontaan insha Allah duu ilaahay raado aad iyo aad u mahadsantihiin